sidii reray ku cabbay heeryo haddaad hambalaalaqdo hareeraha iyo docaha hun wada laalaabma iyo hayliyo xidhan tahay waxaan dadkuba giddi haatan sidan yaa salaam heemaalkii quruxda iyo halyaynimadii disho xarrago hoos baad dhigtee hadduun bal istaba qabo hugaagaa kula shirtaga ninkii yidhi baa haye horugaad turkish style burco dukaanka dharka ragga ee turkish style haddaba ha moogaan oo ha ka maqnaan turkish style gaar ahaan maalmaha ciidda waxay ku hayaan qiimo dhimis aad cajiibu ah yaa salaam tayadu waa lama huraan hindiya chinese ma tolin hubaal weeyaan dharkani turkigu waa horseedka yurub hurraggu waxa ay xidhaan kabaha oo heer walba leh hooshaarinta macawisaha kuwa canhaasaawihi iyo hurdada kuwa lagu gamciyo hee habeennada ciidahee habsuudh loo baahda iyo hadday tahay suumankiyo surwaalahanaan u tolan hormoodkii shaadharkiyo moodada hanaqaad xidhaan turkigu way hayaane garo turkish style haddaba ballanteennu ha ahaato turkish style oo aad ka heli karto wax kasta oo rag xidho oo ku yaalla magaalada burco yaa salaam haddii aad u baahan tahay faahfaahin dheeraadana waxaad kala xidhi kartaa ciwaanada iyo telefoonada hadda hortaada ka muuqda ballanteennu waa turkish style